wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo waftiyuhu hoggaaminaya oo baryahanba howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag ayaa soo gaaray magaalada Ceergaabe xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Badiba madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo xubno wasiir ah oo ku sugan magaalada Ceergaabe. Waxaana waftidan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, wasiirka dib u dejinta iyo wasiiru dawlaha wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabe Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Dhammaan wasiirada iyo madaxda sharafta ee halkan noogu timid maanta, waxaan ku soo dhoweyneynaa qalbi furan iyo niyad furan baan ku soo dhoweyneynaa. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa alxamdulilah cala salaama. Aad iyo aad ku soo dhawaada degmada Ceergaabe, dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaalada madaxda caasimada waa Ceergaabe. Sidaad aragtaan waxaa lagu jiraa diiwaangelintii odayaasha lagu jiraa, dadku badidoodu waxay ku hawlan yihiin baratankii iyo kaagsigii ay isu diyaari lahaayeen. Usoo dhoweyneynaa qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantood waftidan hogaaminaya wasiirka madaxtooyada waa soo dhoweyneynaa kusoo dhawaada gobolka Sanaag. Waftidan ballaaran heer qarana wasiirka madaxtooyadu uu hoggaaminayo, waxaanu leenahay soo dhawaan, waxaanu leenahay si sharaf iyo qiimaba lagu soo dhaweyneynaa nimada hagalkaasi lagu taageersanahay. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa wasiirka madaxtooyada iyo waftida u wato, waxaanu ku soo dhaweyneynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan hadda degmada Ceergaabe waanu ka tirsannahay. Waftiga ballaaran hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxda iyo wasiirada kale dhammaantood gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhawaada wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu kusoo dhaweyneynaa dalkiisi iyo dadkiisi weyn. Waxaanu aad ugu faraxsanahay dowladda dalka nagala timi maanta waa soo dhaweyneynaa waxqabadka iyo nabadgelyadana waa kusoo dhaweyneynaa. Kuwii aad soo martay iyo kuwii aad weli gaarinba waxaanu kugu soo dhaweyneynaa degmada Ceergaabe magaal madaxda gobolka Sanaag. Dagaalkeedu ma yara, waxaanu ku haynaa niyad wanaagsan. Waxaan soo dhaweynaa waftiga uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirada kale ee ay waftiga ka midka yihiin. Waxaan ku jirnaa hawl weyn oo ah diiwaangelintii codbixiyaasha iyo kaadhkii la qaadanayay. Gobol ballaaran baa timaadeen, gobolkaanu waa la ogol yahay. waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, wasiirka wasaaradda dib u dejinta, iyo wasiiru dawlaha wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland. waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee maamuuska leh ee qoorweyntii degmada gobolka Sanaag madaxdiisii, hadday mid dhaqameed iyo hadday mid gobol iyo hadday mid degmo ay tahayba, qoorweyntii rag iyo dumar aad nagu soo dhaweyseen maxaan ku dhahdaa ee duleedka magaalada magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabe, annaga iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii naga soo horreeyeyba iyo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkan nooga soo horreeyey dhammaantood, aanu u kuurgallo diiwaangelinta gobolka ugu ballaadhan jamhuuriyadda Soomaaliland. gabagabadiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay waxqabadka ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ka fulisay gobolka Sanaag. Sanaag wixii laga qabtay way muuqdaa, oromayna Sanaag waxay u baahnayd oo dhan baanu qabannay. waxaanu saleenahay intii aanu talada dalkan haanaydnay Sanaag isbeddel weyn baa ku yimid, kaabayaasheeda dhaqaale, adeeggeeda. Ceergaabe waa taa been alli markhaatigiisu fogeeyaa, Ceergaabe shalayna waa loogaa, maantana waa loogyahay. muddadii xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaanu ka dhisnay wasaarado badan, waxaanu ka wadnaa mashruuc weyn oo cusbitaalka, waxaanu ka wadnaa deked, waxaanu ka wadnaa degmadan iskuulo boardina, waxaanu ka wadnaa waddo weyn oo dowladda oo keliya iyo ummaddan isku tashatay. Cabdiraxmaan Axmed.